iskuulka Abu Xaniifa Islaamiga ayaa ardaydii dhameysatay imtixaanaadka sanad-dugsiyeedka ee sanadkan xaflad qalinjabin ah loo qabtay, sida uu warkan ku soo diray wariyaheena Xanad Ciiso. Dhammaan iskuulada hoose dhexe ee dalkan Kenya ayaa waxaa bishan dhexdeeda u soo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee sanadkan. Xafladda qalinjabinta ah oo iskuulka Abu Xaniifa Islaamic School uu qabtay ardayda dhigata fasalada baby class ee ka hooseeya dugsiga hoose iyo fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ayaa ahayd mid si guud loogu dhiirigelinayay ardayda iskuulkan si gaarana loogu qabtay ardaydii ka gudubtay imtixaanaadka shahaadiga ah. Abu Xaniifa Islaamic School oo ku yaalla xaafadda Donholm oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ka digto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ah iskuul si diini ah wax looga barto, waxaana sidoo kale laga bartaa xiisadaha maadiga. Qaar ka mid ah ardayda xafladdan loo qabtay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen oo iskugu jira nasiidooyin macaan iyo fariimo kale oo xigmad xambaarsan, kuwaas oo luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqadda kale ku akhrinayay oo ay ka mid tahay luuqadda Carabiga. In front of you is grade 3 from Abu Hanifa Islamic School, ready to present to you a nasheed entitled My Mother, who shall give my love to, my respect and my honor to, who shall beg mine to, after Allah and Rasulullah. Come, your mother. مدراؤنا وأساتذتنا الكرام وطلابنا الأعزاء وضيوفنا الأحباء، مرحبا أهلا وسهلا في مدرستنا أبو حنيفة. باسم الأمل ما دام الأمل من الحياة، وباسم الحياة ما دامت الحياة من الأخلاق، وباسم الأخلاق ما دامت الأخلاق من الإيمان، وباسم الإيمان ما دام الإيمان من الإسلام. رقت عيناي شوقا ولطيبة طرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ورفقا، صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله. قبل قابض حفلة دانا يا أسدو كلمامك اسكولكو ودن لها إني والدينتا يا معلمينتا اسكولكو باسكو برتان لغونا بوري والدينتا إني لشقيان معلمينتا، waxaana imaamka masaajidka xaafadan uu ugu baaqay waalidiinta in ilmahooda aysan kaliya geyn iskuulada maadiga ah balse ay markii iskuulada loo fasaxo quraanka kariimka ilmahooda baraan geeyaan madarasta lagu barto quraanka kariimka. Maamulka iskuulka ayaa ardayda iyo waalidkaba ku booriyay inay macallimiintooda la shaqeeyaan iyaga oo guddi u magacaabay qaar ka mid ah waalidiinta. Waxaan rabaa waqtigayga sidaan hadda dahay guddigaas waalidiinta rabaan inaan u wada yeero halkan aaliya laba iyaga ka mid ah oo aan maxayta rajaynayo inay waxna dhahaan, aan rajaynaa inay xitaa soo gaabiyaan hadalkooda. Hawsha aada u jeedaan yaa laga rabaa marka? Dhammaan ma iskuulkaa laga rabaa? Maya, waxaa laga rabaa guriga iyo madarasada inay iska qabsadaan, inta badanna guriga ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa ilmahan kadaata waalidiinta labada waalid qofka noloshiisa ilmaha ay u hoggaansamaysay raacayaan waa hooyada weeye. Waxayna sidoo kale ardaydii gashay kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta saddexaad guddoonsiiyeen shahaado kala duwan. Hanad Duraan, Muuse Hanad Ciiso, TV-ga caalamiga ah Kalsan, magaalada Nairobi.